رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالية مدني حسن علي خير ayaa soo xiray shirka rugaha ganacsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo muddo laba maalmo ka socday magaalada Garoowe. Ra'iisul wasaare Khayr ayaa u bidaamiyay ganacsiga Soomaaliyeed in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula shaqeynayso ayna bogaadinayso doorkooda ku aadan horumarinta ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka iyo kaalinta ay ka qaadanayaan shaqo abuurka isla markaana rugaha ganacsiga ay xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya si loo horumariyo ganacsiga gaarka loo leeyahay. Go'aannadii ka soo baxay shirka u dhexeeya rugaha ganacsiga heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa ka mid ah suuqgeyn loo sameeyo wax soo saarka dalka iyo sidii shirkadaha Soomaaliyeed uga qayb gali lahaayeen carwooyinka iyo bandhigyada lagu qabanayo suuqyada heer federaal iyo heer dowlad goboleed si ganacsiga ummadda Soomaaliyeed u gaaro heer caalami. Sidaas waxaa warbaahinta qaranka u sheegay gudoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliya. Waxaa aad farxad noo ah inuu nagu soo gabagabobay caasimadda Puntland ee Garoowe shir jambarada gobollada ee maamul goboleedyada iyo jambarka qaranka dhammaanteen gudoonkeena aan shir ku lahayn magaalada caasimadda Garoowe. Shirkaas oo uu gogoshaasi uu martigeliyey walaalkeen gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga qaranka aana gudoomiyaha rugta ganacsiga Puntland oona koordineed garaynayay xogeyaha guud ee rugta ganacsiga qaranka ahna gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Jubbaland. Shirkaasoo laba maalmood uga socday ganacsatada oo halkan aan baaq iyo bayaan iyo wada shaqeyn aan ka soo saarnay ay ka mid tahay waxyaalo badan oo anaga inaan isla qabanno aan ku heshiinay ay ka mid tahay certificate of origin-ka oo dalka wax looga dhoofiyo inaan hal mid ka dhigano minbarnimada jamhuur ofkumarsiga maxaan karaadaa jambarada iyo jambarka qaranka inaan isagana hal mid ka dhigano waxyaalo badan oon ku heshiinay inaan iska kaashano maxaan ku irahdaa maalgelinta dalka gudihiisa ah waxyaalo badan waxaa kamid ilaa 8 qodob oon ka soo saarnay oo kamid tahay inaan carwooyinka aan xoojino dalka iyagoo marna maamul goboleedyo ah marna tii qaranka ah. Ugu dambeyntii waxaan isla garanay sideedaas qodob inaan isla fulino 3 bilood oo kastana in jambarada maamul goboleedyada iyo kan qaranka gudoonkooda inay ku kulmaan meel kamid ah maamul goboleedyada iyo caasimadaba. Waxaan rabaa marka finally waxaa nasiib wanaag ah in maanta oo soo gabagabeynay caawo inaan la kulano ra'iisul wasaarihii qaranka oo isaguna ku yimid maxaan ku lahaa shirkii uga socon lahaa magaaladan Garoowe oo halkan aan kulado kuna dhammaanteen anagoo isku dhan runtiina oo aan u jeedinay wixii aan ku ballanay isaguna oo wax badan nagu soo kordhiyey si aan ku talagal ahayna aan u kulano. Waa markii labaad oo si aan ku talagal ahayn aan u kulano shir saan oo kale taho oo Turki noogu soo gabagaboobeyna. Saasoo kale ra'iisul wasaaraha Brussels ka yimid oo noogu xiray meesha la yiraahdo Turki caawana asoo maanta noo soo gabagaboobay oo haddana caawa oo nagala qayb galay noona xiray. Farxad gaaray noo tahay araggaas iyo kulankaas iyo wada qaybsigaas. Aadan ugu mahadcelinaa ganacsada Soomaaliyeed ee soo xilqaantay ee ka kala timid gobollada maamul goboleedyada dalka ee halkan isugu timidna si gaar ugu mahadcelinaynaa gudoonka rugta ganacsiga ee Puntland oo gogosha loo dhigana si gaar ugu mahadcelinaynaa. Nasr Bashir Cali, warbaahinta qaranka magaalada Garoowe.